waa weeye meel aan waa la garan karaa yaa jooga qale waxaan leeyahay markii aynu dhulbahanta sheeganno dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado waxaan u malaynayaa cidinaygama jecla manan wada jeclahay goor muuse gaadhaya 14 garaad baan holhol yidhi waa shiray naado markaasaan ku nidhi shira intaan inagu tegi hadda fale saaxdheer garaadada afar soo kaaytada joogta marma haysan afar iyo tobankii garaad baa joog saddex iyo tobankii kale meel kale meelo kale ku hadhe marka 14 markii ay dhammaayeen talada ay soo saari waayeen saaxdheeroo haddan hal garaad inoo joogo ayaa maanta tala ka soo baxaysa rag baa agfar fadhiya oo lagu digin daabiyeynaya oo maalin walba xaraar daayeer iyo bohol afka ka oodan inta dabada lagaga soo shubo la odhanayaa ordu oo markay dhaawacmaan iyo markay dhintaan berti lagaga tegaya hooyadii baa talaysa waxaan leeyahay kuwaasi asxaabtiinnibay ahaayeen u yeedha mar dambe ha ku dhimanina meel cidlaha dhaha waa la jahaadayaa laas aanood mana lala jahaadaya dhulbaankan ku joognahay yaa lala jahaadaya maxaad la jahaadi maaye annagaaba dhulbahanto ah dhulbahanto wanaaggiisa rabne waxaa lala wareegaalaysanaya ayaalow maa haddan dhulbahante maa waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo tv-ga laga daawisiiyo maantana 50 baanu dilay 20 hunaaba halkaa ku dhintay 2 gaadhi baanu gubnay lacaga badan bay ku soo dhay waxaad moodaa meeshu inaa dhinac shaqo ka tahay kuwaasi dibindaabiyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegay ee dhulbahante markuu tayax joogay ayaa waxa la bilaabay malaayiin buu ahaayeen waxaan leeyahay kuwa dibadda joogow lacagtiina laysku hayaa dhulbahante dibindaabiya lacagtiina ugu filan maxaa lagu kala tegay maxaa lagu kala maqan yahay marka ay 200 oo miga soo direen baa midina cabaashoo kale jeebka gashanaya inta kale way xanaaqaysaa way iska tegayaan war haddaad dhulbahante inuu urure doonaysaan lacagtiina ka daaya haddii kale lacagtiin markay soo dhacdo un baa maalinba qola cadhoon idina waxaad u haystaan lacagtiina dhulbahante ururinayso dibadana intaasaan leeyahay aad istaqaaniin taleex iyo gadabtiin dhibaatooyinka laga sameeyey dalkeenna yaan nabada intaan anagu joognaa nabadkaa dalkeenna taleex waa waadogtiin wax ka yaalla dharkayn iyo saaxdheerra wax dhex yaalla waadogtiin ma marka dhibaato laga meesha dhibaato laga abuuro ayaa dhulbahantanima jiraysa anagu intaanaanu joognaa nabada intanaa lagu dhaqan yahay intanaa dhulbahanta walaal ku yahay intanaa nina naxariiqi karin dan intaa ka badan ninkii haya uu muuqan lahaa anana waa raaci lahay waxaan leeyahay waxaan maqlayay qolyaha walaalaha nahay ee xagga bariga naga jira beryahan rasaas iyo ayay saaxdheer keenayay waxaan leeyahay qolyahaana war rasaastaasi xilliyo kale aan lagaba baahi badnayn noomay iman jirin oo aanu badnayn oo 14 garaad iyo tukar baashii loodhan jiray tale iyo maanta oo aanu ciidamo meesha naga joogay bay rasaas keenaya waxaan leeyahay qolyaha walaalahayana wuxuu yidhi nin baa ku maahmahay baa la yidhi war colaad caanayimatu inin u daran ba habeenkii dambe caana u kiciyo aanu ka filay war colaad caanayimatu si jirin madoorshaan baa kaka dhacay war rasaasta horeba nagama siin jirin markaanu badnayn isku dhammayn qolada saaxdheer maanta ee aanan uba dhammayn maxaa rasaastana loogu keenaya walaalahay loogu keenaya taana waxaan leeyahay malaha waxaa laisleeyahay xurguf yar baa ka jirtay saaxdheer iyo bariga saaxdheero malaha waxaa isleeyihiin qolada maanta ha dhumbato oo dhumaha badan ha leefeelo mid barbar taagan ee gala annaga laftigeeda wax badan baanu fahasanay dadka inuu dhinto ma rabno saaxdheer in lagu dhinto iyo laascaanood in lagu dhinto intaba ma rabno waxaan leeyahay waxaa i dhegaysanaya meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa ee dhulbahante war ninkii dan hayow hala wareegaalaysana anaa kugu raacayo ugu horeynaye yarow danta ha qarina la kaale haddaan dandaradaada kugu raaci waayo matuugtuu dhaga baa noqonaya